halkani waa bbc london africada bari saacaddu waa labadii duhurnimo oo buura ah kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kasta ood caalamka ku sugan tihiinba waa sabti bisha noofembarna waa 25 sannadka 2017 qodobada aan barnaamijka duhurnimo idinku hayana waxaa ka mid a masaarida oo sheegtay inay duqayn u geysteen dadkii weerarka ku dilay dad ka badan 300 oo qof oo ku dhowaad soddoneeyo ay caruur ahi ku jireen shalayto shaqaalaha gargaarka qaramada midoobay iyo ururka laanqaybta cas oo markii ugu horreysay gaadhay caasimada yeman ee ay xuutiyiintu maamusho waxa kale oo aad maqli doontaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee bangaladesh oo sheegay in muslimiinta rohinga ee lagu celinaya myanmar ay bilowga ku noolaan doonaan xeryo qaxoonti maadaama oo badankooda tuulooyinkoodii la gubay guddida doorashada somalilandna waxa ay sheegtay inay natiijadii doorashada u gudbisay maxkamadda sare ee somalilan wararkaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena duhurnimo oo uu soo saaray cabdinuur sheekh maxamed isxaaq aniga oo ah cabdi xaafid cawil ismaaciilla aan idila socodsiinaya haddii ilaahaydmo halkani waa london marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da waxaa inoo haya cabdirasaaq xaaji maxamed saraad cabdirasaaq mahadsaned cabdi xaafid in ka badan 305 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkii lagu soo qaaday masaajid ku yaala dalka masar oo ahaa kii ugu daraa taariikhda waddanka ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa waxa ay sheegeen weerar cirka inay ku qaadeen kooxaha mididka ee la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday siinaay bangladesh ayaa waxa ay sheegteen muslimiinta rohinja ee qaxootiga ah inay ku laaban doonaan myanmar laakiin marka hore la geyn doono xerooyinku meel gaara sababta oo ah tuurooyinkii ay deganaayeen oo la gubay heshiiskaasi ayaa war wargeliyey qaramada midoobay oo ka digaya khatarta ku iman karta dadkaasi qaxootiga ee rohinja ee lagu celinayo oo ku noolaan doona bay yidhaahdeen meelo kooban oo cooshada ah barnaamijka cunnada adduunka ayaa waxa ay sheegeen dayuuradihii ugu horreeyey ee sida shaqaale gargaar inay ku degeen xarunta waddanka yemen ee sanca waxay ka dambaysay markii isbahaysiga sacuudiga ay hogaaminayaan ay dabciyeen xayiraadihii ay ku soo rogeen 3 toddobaad ka hor isbahaysigu ballan waxa ay ku qaadeen inay ogolaan doonaan gargaarada dhinaca badaha ama dekedaha in ay furi doonaan gaar ahaan dekedda muhiimka ee xudayda inkastoo iminka aanay jirin calaamado muujinaya tallaabada in la qaaday malaayiin yemaniyiina ayaa macaluul qarka u saaran saraakiisha dalka baakistaan ayaa waxa ay sheegeen sarkaal boliisihii in uu dhintay kadib markii dagaal madaxa laysla galay uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxo muslimiina waxaana la sheegay dagaalkaasi inuu xidhay waddo weyn oo muhiima oo timaada magaalada islaamabaad muddo 7 ah taasoo keentay gaadiidkii halkaasi in uu socon laayahay kooxo mitida oo islaamiyiina ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in jagada laga eriyo wasiirka cadaaladda iyadoo ay sheegeen meel laysku dhaarinayay in uu ka tegay magicii nebiga calayhi salaatu wasalaam wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka zimbabwe ignatio jombo ayaa la soo taagayaa maxkamad ku taala magaalada haraari isagoo lagu eedeeyey musuq maasaq qareenka jombo waxa isaga la xidhay bishan horaanteedii waxaana la sheegay in uu yaallo cusbitaal kadib markii la sheegay dhaawacyo in ay gaadheen waqtigii milatarigu ay soo xidheen warkiina waa naga intaa aad ayuu mahadsan yahay cabdirasaaq oo inala socodsiinayay wararka b b c da halka aad nagala socotaana waa london barta facebook ayaa dhegeystayaad sidoo kalena toos noogala socotaan iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay
sidii aad warka ku maqlayseen ciidamada cirka ee masaarida ayaa sheegay inay duqeeyeen kooxihii islaamiyiinta ahaa ee 305 qof dad ku dhow ilaa inta iminka la xaqiijiyey oo ay 30 iyo ay caruur tahay ku dilay masaajid ku yaala deegaanka Sinai. Waxa ay sheegeen masaaridu inay baabiyeen bakhaaro rasaasi taalay ayna burburiyeen baabuur. Masar waxaa loo fadhiyaa tacsi iyo murugo 3 maalmood soconaysa, inkastoo aan ciidana sheegan ilaa iminka weerarkii dadka intaa leeg ay ku dhinteen. Haddana mintidiinta Islaamiga ah ee xagjirka ah ayaa laga shakisan yahay waxay hore u weerareen kooxaha suufiyada ah ee masaajidka gacanta ku haysa. Wariyaha b b c da Axmed Ibraahim Nagaashe ayaa mar sii horeysay wuxuu telefoonka Qaahira ku wareystay oo faahfaahin dheeraada siiyey Cabdulaahi Axmed Xaaji Qaaliib oo la socday weerarkii Jimcihii dhacay. ma jirto ilaa iyo xilligaa cod si toosa u sheegatay hase haatee waxaa jirta koox daabacsan ururka Daacish oo ka dagaalanta gobolka Sinai oo dagaal kula jirta dowladda. Guud ahaana warbaahinta dalka Masar waxay ay dusha ka saareen markiiba kooxdaasi, dowladduna iyaduna kama aysan labalabaynin iyadu kooxdaasi ay dusha ka saartay. Hase haatee ma jirto ilaa iyo xilligan cid sheegatay inay qarax iyadu ka dambeysay. Madaxweynaha ayaa khudbeeyey markii qoraxu dhacan yar kadibba. Waxaa kaloo jirta inuu madaxweynuhu shir la qaatay amniga dalka. Waxaa la soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in gacan bira lagu qaban doono cod kasta arrintaasi gacan ku lahayd ama falkaasi geysatay. Waxaa kaloo la sheegay in dowladdu waxay sheegtay inay ciidan laxaad la geyn doonto halkaasi, lagu soo qaban doono kooxdii dhibka geysatay. Kooxdan ama dariiqadan suufiyada ah ee masaajidkan uu gaarka u ahaa, ma xiriir gaara ka dhexeeyey kooxda iyo ciidamada aagga degan Sinai, mise si kala loo beegsado loo bartilmaameedsaday? Degan qabiil la yidhaahdo Sawaarka oo ay u badan yihiin kooxda jiriiryada ama jamaacada jiriiryada ee ka tirsan suufiyadu. Waxaana macruuf iska markastaba kooxdan dagaalamasa inay u taqaano suufiyada inay gaala yihiin. Marka taas baa jirta inay markastaba ku weerarayaan. Waxaa kaloo jirta digniino la sheegay inay dhawaanha soo saarayeen oo ahayd magaaladan iyo culimadoodu inay yihiin dad ay ku jiraan sixroolayaal iyo dadyo noocaasa. Waxaa kaloo jirta in xilli hadda dhowr bilood laga joogo ay dileen sheekha ugu weynaa jamaacadan. Weeraradan ay qaadayaan kooxahan xag jirka ahi ha u badnaadaan weliba kuwa lala beegsanaya ciidamada nabadgelyada iyo militarigabe, way ku soo noqnoqdeen. Arrintaasi ma ku noqonaysaa wajigaba xukuumadda Masar, maadaama ay in badan Cabdifataax Xasiisi iyo xukuumaddiisu sheegeen inay gacan bira wax kaga qabanayaan oo amniga dalkana ay sugayaan? Horta hawluhu way ka socdaan markastaba deegaanka, muddo hadda aada u dheerna way ka waday dowladdu dagaalo xoogan bay ka waday, halkaa ciidamo aada u badan baa la geeyey. Haddana markasta waxaa dhinac socday kharbudaada ay geysanayaan kooxahani aada bay u badnayd, wayna soo noqnoqonaysaa markasta. Marka dhicitaanka faraha badan ee dhacaso ayaa waxay sababaysaa inaan loo arkin wax weyn loo arkin xagga dowladdu inay ku fashilantay oo kale. Hase haatee markasta way dhacayaan, mana aha waxay dowladdu ay ilaa iyo xilligan sheegatay inay in laga gaas qaado dagaalkaasi, markasta inay iyagu adkaan doonaan bay sheegataa dowladdu. hadalkaasina waxaa u dambeeyey Cabdulaahi Axmed Xaaji Qaaliib, wariyaha b b c da Nagaashe ayuu u warramayey. Asxaabta facebook-ga ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Iid Qaasim Warsame oo jooga magaalada Burco waan cambaareynaya, ayuu yidhi weerarka lagu qaaday masaajidka waana weerar waxashnimo ah, dadkii ku dhintayna alle waxaan uga baryaa inuu naxariistii jannada geeyo dhaawacna ay kacaan. Halka oo Ibraahim Shariif Buulo oo jooga Dhadhaab uu Kenya uu leeyahay, waa arrin laga xumaaday in dadka shacabka ah lagu laayo masaajidada halkii lagu baxsan doonaa, buu yidhi adduunka waaba khatar maanta, in wadooyinkiina xataa la mari kari laayahay. Qaar ka mid ah asxaabta facebook-ga ayay kuwaasi ahaayeen. Halkani waa London. Waa hagaag. Diyaarada ay qaramada midoobay leedahay oo sidada wada la iskaga tallaala xanuunka dabaysha ayaa sabtidii ka degtay caasimada dalka Yemen ee ay jabhadu maamusho 4 toddobaad kadib markii laga qayliyey xanibaadda xoogaga isbahaysiga ee Sacuudiga horkacaya ay ku dhiman karaan kumanaan qof. 3 diyaaradood oo kale oo 2 ka mid ah ay sidaan shaqaale gargaar oo ka socda qaramada midoobay, midda kalena ay sido shaqaale ka tirsan ururka laaqayrta cas ee caalamiga ah, ayaa iyaguna gaaray madaarka magaaladaasi oo dib loo sameeyey kadib markii toddobaadkii aynu soo dhaafnay uu Sacuudigu duqeeyey qaybaha laga hago madaarka. Wararka ku saabsan gargaarkii maanta ka degay Sancaa waxaa inoo haya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. 3 diyaaradood ee saaka ka degay magaalada Sanca ee sahayda gargaarka asiday, 2 waxaa saarnaa shaqaalaha qaramada midoobay ee gargaarka ka shaqaynaya, midna waxa ay siday shaqaalihii guddiga laanqeyrta casi caalamiga ICRC ee reboorka Sanca oo xuutiintu ay haystaan ayaa la dayactiray 7 huraantiisi. Waxay ka dambeysay duqeyntii cirka ee diyaaradaha isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo reboorka Sanca. Maanta waxyaabihii laga dejiyey waxaa ka mid ahaa dawooyin. Xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada waxa uu sheegay shalay Jimcihii in uu ruqsad ka helay isbahaysiga, taasoo ahayd
diyaaraduhu inay ku degi karaan Sanca. Nin oo hadlay isbahaysiga Sacuudiga hoggaamiyana wuxuu sheegay 24 ruqsadood in la siiyay duulimaadyada caalamiga ah ee gargaarka bini'aadamnimada ee Sanca iyo ee shixnadaha la geynayo dekedda Xudeyda. Agaasimaha airportka Sanca Khalid Al-Sha'ir ayaa xaqiijiyay gargaarka inuu maanta gaaray magaalada. Maanta garoonka caalamiga ah ee Sanca waxaa soo gaaray laba duulimaad oo gargaar sida mid ka mid ah waxay keentay tallaal ay ka soo qaaday UNICEF, midda kalena waxaa lahayd ICRC. Labadan dayuuradood way soo degeen, haddii Alla idmana, mid saddexaad oo ay leedahay WFB ayaa imaan doonta maanta. Ururka xanaanada dhallaanka ee qaramada midoobay ayaa isna sheegay duulimaadyadii Sanca ka degay maanta inay sideen 15 tan oo ah noocyada kala duwan ee tallaalka siiba xiiqdheerta teetanaha iyo cudurrada kale ee lagu hortegi karo. Sanadkan dad ka badan 2,000 oo qof ayaa Yemen ugu dhintay cudurkii daacuunka. Colaadda u dhaxaysa dowladda Yemen iyo fallaagada xuutiyiinta 2015-kiina waxaa ku dhintay dad gaaraya 8,600 oo qof. Cabdinuur Aadayuu mahadsan yahay. Halkaa dhegeystayaal waliin kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da barnaamijkeenna duhurnimo ayaa dhegeysanaysaan warar ku saabsan doorashadii ka qabsatay Soomaaliland ayaa inoo soo socda, balse Bangladesh ayaa sheegtay qaxoontiga muslimiinta ah ee Rohingya ee lagu celinayo Myanmar kadib markii ay labada maamul ee Burma iyo Bangladesh heshiiska ka gaareen ay bilowga degi doonaan xeryo qaxoonti ah inta guryo loo dhisayo, maadaama oo tuulooyinkii ay deganaan jireen la gubay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Bangladesh. Wariyaha BBC-da Axmed Badar ayaa ka waramaya. Khamiistii ayaa ahayd markii dowladaha Bangladesh iyo Myanmar ay wada gaareen heshiis dib loogu celinayo qaxootiga muslimiinta Rohingya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bangladesh ayaa faahfaahin ka bixiyay sida qorshaha dib u celinta uu dhici doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bangladesh Abul Hassan Maxamuud Cali ayaa waxa uu sheegay in maadaama guryihii ku yaalay tuulooyinka dadka Rohingya la gubay in dadka dib lagu celinayo halkaasi muddo cayiman ay ku noolaan doonaan xarooyin intan iyo inta guryahooda dib looga dhisayo. Dadka noqon doona waxaa la geyn doonaa dhulkii asal ahaan ay degi jireen ama halkii ay doonaan inay ku noolaadaan. Marka horese waxay sii joogi doonaan xeryo ku meel gaara. Labada dhinac heshiis dhammaystiran ayay ka gaareen. Habka dib u celinta dadkan wuxuu qaadan doonaa waqti macquula. Marka la xaqiijiyo nidaamku sida uu isugu dhacsan yahayna, dadkii barakacay ee Rohingyaha dib ayaa loo celin doonaa. Haddii wax dhibaato ahi ay soo baxaan inta nidaamku socdana, waanwaan iyo wadaxaajood waxaa ku dhammaynaya labada dowladood ee Bangladesh iyo Myanmar. Waxaa jira warac laga muujinayo qorshaha ku aadan in dadka Rohingya ee dib lagu celinayo dalka Barma la dejiyo xarooyin ku meel gaara. Afhayeen u hadlay qaramada midoobay ayaa horey u sheegay in ay muhiim tahay in dadka aan dib lagu celin gobol la mid ah sida xabsiga oo kale iyo gobo dayacan. Qaar badan oo ka mid ah dhibaatooyinkii ay markii hore ka soo baxeen dadka Rohingya ayaa sidoo kale weli aan xal loo helin. Mid ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamtay fikirka ah in xukuumadda Myanmar ay gacmo furan ku soo dhaweynayso dadka Rohingya. Magaalada Hargeysa, guddida doorashada ayaa maxkamadda sare u gudbisay natiijadii doorashadii madaxweynaha ee Soomaaliland 16-kii bishan, sida uu mar dhaweydii sheegay wariyaha BBC-da Axmed Asciid Cige. Cabdixaafidow, sida uu hadda intaynaan soo gelin idaacadda ii xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ana maxkamadda distoriga ee Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed wuxuu sheegay in guddiga doorashadu ay goor dhaweyto usoo gudbiyeen natiijadii hordhac ahayd ee doorashada in madaxtooyada ee ay ku dhawaaqeen 22-kii in bishan aynu ku jirno ee November ee markaasi loogu doortay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne xigeenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu sheegay in ay muddo 7 sida distoorku qorayo gudahood 7 gudahooda ay markaasi ay ku soo saari doonaan natiijada rasmiga, markay maxkamaddu sida ugu dhawaaqdo ay natiijo rasmi noqonaysaa. Marka inahaasi ayaa soo kordhay, waxaana jira oo laga dareemayaa guud ahaanba magaalada Hargeysaba haatan bilaabay jawiga ah yaa noqonaya wasiir yaa boosaska waaweyn madaxweynuhu uu ka dhigaya arrimahaasi ayaa jira. Laakiin ilaa iyo haatan in hawlahaasi ayuunbaa socda. Waxaana la filayaa in madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne xigeenku ay rasmi ahaan ula wareegaan oo xaflada la qabto 14-ka bisha December. Axmed Saciid Cigaad ayuu maasan yahay. Cayaaraha kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska iyo maanta waxaa dhacaya 6 cayaarood, waxaana wada cayaari doona Crystal Palace iyo Stoke City, Manchester United iyo Brighton
oo toos lixda galabnimo ee waqtiga Soomaaliya aad daawan doontaan aad degaysan doontaan ay raahdeen Newcastle United iyo Watford way ciyaarayaan halka Swansea iyo Bournemouthna ay ciyaari doonaan Tottenham iyo West Brom ayaa iyaguna iskali doona Liverpool iyo Chelsea ayaa iyaguna kulmi doona imikana degaystayaal waa baafinti Baafinta maanta waxaa si wada jira studiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Aasha Saciid Xasan Aasha Mahadsanid Cabdiqaadir baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Mustafa Yasiin oo jooga Itoobiya waxa uu baafinaya Sharma Arke Mustafa Yasiin waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Liibiya 2015kii hadaba hadii uu maqlayo Sharma Arke Mustafa Yasiin ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiyo Cabdi Mustafa Yasiin ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay dalka Itoobiya Shamis Cabdi Xasan oo joogta xirada qaxootiga ee qabri bayaxna waxa ay baafinaysaa Seynab Xuseen Umar waxaana ugu wardambeysayoodo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2019kii hadaba diina maqleysa Seynab Xuseen Umar ama way jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamis Cabdi Xasan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay xirada qaxootiga ee qabri bayaxa Abdi Ahmed Mohamed oo joogo qabri bayax waxa uu baafinayaa Umar Ahmed Mohamed waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Soomaaliya 2019kii hadaba hadii uu maqlayo Umar Ahmed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abdi Ahmed Mohamed ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay qabri bayax Sahra Mohamed Umar oo joogta xirada qaxootiga qabri bayaxna waxa ay baafinaysaa Maryama Sheikh Ibrahim waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1998 hadaba diina maqleysa Maryama Sheikh Ibrahim ama way jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Sahra Mohamed Umar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay xirada qaxootiga qabri bayax Ali Jeelani macallin oo joogo aw barre waxa uu baafinayaa Yunus Mohamed Noor waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Saudiiga 2018 hadaba hadii uu maqlayo Yunus Mohamed Noor ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Ali Jeelani macallin ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay aw barre Haboon Aadan Maxamed oo joogta xirada qaxootiga qabri bayaxna waxa ay baafinaysaa Faadumo Aadan Maxamed waxna ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kuunya Barre Soomaaliya sanadii 2019kii hadaba hadii ay maqlayso Faadumo Aadan Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Haboon Aadan Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay xirada qaxootiga qabri bayax جواهر يونس محمد او جوكتو او بروحي بافينيساه يونس محمد احمد وحقو وردن بيسيسو وكسوغن ماركو لبدي يكون يساقالكي هدبا هديونا مقلي يونس محمد احمد اما بيجرت عد قرانيسا فضلو مركيسا هلا قارسيو جواهر يونس محمد ايضو حوارا لوسي مارينكرو حفيسك بافين تبشع سيكو ليدهي او بره رقية عبد عيسى او جوكتو حرادة قعوتيقيا قبر بايحنا وحاي بافينيسا عبد رشيد حسن بالي waxna ugu wara dambeysayso ku sugan magaalada Jigjiga sanadii 1992 hadaba dii una maqlay Cabdi Rashiid Xasan Baali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Ruqayya Cabdi Ciise iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay xirada qaxootiga ee qabri bayaa ama telefoonka nambarkiisu yahay 2519 89 8946 Umar Yusuf Ahmed Umar Dheere oo jooga Itoobiya waxa uu baafinayaa Maxamed Yunus Ahmed waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Boosaaso 1999kii hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Yusuf Ahmed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Umar Yusuf Ahmed ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay dalka Itoobiya محمد حسن بالي وجوه حرادة قحوتيك قبر بايحنا وحاوو بافنا يا عبد الرشيد حسن بالي وحنا قوار دنبيسي سوغو كسو غندل كإثيوبيا سند دي كونسغال بقل سغاشان يلا بادي هذا بادي ونمقل يا عبد الرشيد حسن بالي اما بي جرتو عدقران يسافد نوركيزي على غارسيو محمد حسن بالي يضو وحورا لوسي مارينكرو حفيسك بافن تبشع سيكول لذاي حرادة قحوتيك قبر بايح اما تلفونك نمبر كيسو يهي لبشان خالسغال ابرشان سغال سيديد لبسغال أفرليح Habiba Ahmed Shukri oo joogto dalka Itoobiya waxay baafinaysaa Aamina Cabdiweli Shukri waxa uu wardambeeyay ayadoo ku sugan Hargeysa 2016kii hadaba hadii aan maqleyso Aamina ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Habiba Ahmed Shukri ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay dalka Itoobiya Maryama Abdullahi Ahmed oo joogta xirada qaxootiga qabri bayaxna waxay baafinaysaa Faiza Abdullahi Ahmed waxana uu wardambeeyay ayadoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadii 2019kii hadaba diina maqleyso Faiza Abdullahi Ahmed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Maryama Abdullahi Ahmed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay xirada qaxootiga qabri bayaxa
محمد أحمد دوبد أو جوجا تلك إتوبي وحو بافينا يا أورور عبدي أو يوسف وحو واردن بيسيسو كسوغان إسلا تلك إتوبي يكون سقال بقول يساقاشنكي حتى بحديو نمقلا يا أورور عبدي أو يوسف أما بيجر تعيد قراني سوفد لنوركي سهلا قارسيو محمد أحمد دوبد أيضا وحوارا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبيش عاصي كلها دهي تلك إتوبي أما تلافن قلنبركي سوي هاي لبشان هال سقال تضبشان تضبشان شان أفر تضبحال محمد علي محمد أو جوجا تلك إثيوبيا وحو بافينا يا حسين محمد سوله waxaan ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Djibouti sanadii 2007 hadabadii una maqlayo Hussein Maxamed Sugule ama way jirto cid garanay safadna warkiisa hal gaarsiyo Maxamed Cali Yara Maxamed iyadoo wixbara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay dalka Ethiopia ama taleefanka nambarkiisu yahay 2594729466 محمد شيخ إبراهيم أو جوجد الكتابي وحو بافنايا عبد الله شيخ إبراهيم وحو وردن بيسي سوو كسوغان جبوتي لبضي كوني يساقالكي حتى بحديونا مخلايا عبد الله شيخ إبراهيم أما بيجر تعد قراني سفاد لنوركي سهل قارسيو محمد شيخ إبراهيم أيضو وحي ورا لوسي مارينكرو حفيسك بافن تبشي عصي كلية دهاي دل كتابي شرماك عبد عبد الله وجوغي حراد قحوتيكي شيط ديرنا وحو بافنايا سياد عبد عبد الله waxaan ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway sanadii 2015kii hadabadii una maqlayo Siyaad Cabdi Abdullah ama bay jirto cid garanay safadna warkiisa la gaarsiyo Sharmaaka Cabdi Abdullah iyadoo wixbara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526349947 Ahmed Mohamed Muhammad oo jooga dalka Ethiopia waxa uu baafinaya Halima Ali Ahmed waxa uu wardambeysay ku sugan Djibouti 1990 هذا هو أنا مخلص حليمة أما بيجر تعد قراني سفد لوركي هذا حل قارسيو أحمد محمد أيضو وحوار على وصي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا حيث دلك إتوبيا أما طليفن كالمركي سوي هاي لبشان هالسقال أفر لح لحشان لح صدح أفر سديد قول لا أذن عيسى أو جوغي حرادة قحوتيك أشياد ديرنا وحاو بافين أيها ياسين محمود حسن وحاو واردن بيسي إساقو كسوغان مغالة الأسعانود هذا بادي ونمقل أيها ياسين محمود حسن أما بيجر تعد قرانا يسافد لنوركي سهل لقارسيو قول لا أذن عيسى يضوي حبرا لوسي مارينكرو حفيسك بافين تبش عاسى كل ذاي حرادة قحوتيك أشياد دير أما تليفنك نمبركي سوي هاي لبشان هالساقال إبرساقال سدح أفرت الدبشان ليح سباد آذن محمد أوجوكتو أو بروحي بافينيسا محمد آذن بلي وحاقور دنبيسي سوغو كسوغن خرطوم سودان لبدي يكون إيشاني طبانكي حتى بهادي ونمخلايو محمد عبد بلي أما بيجر تعد قراني سفضل وركي سهل قارسيو سباد آذن محمد أيضوحي ورا لوسي مرينكرو حفيسك بافينتا بيش عصي كل يضحي أو بر أما طليفن كلمبركي سوي هاي لبشان لبال لحال أفر شان إبر لحال شان شان فاضمة جامع إسمان وجوك تحرادة قحوتيك إشاد ديرنا وحي بافين إسادتك كلاه أقباد محمد محمد عبد السلام محمد محمد إيو حمزة محمد محمد لما عندتك سينا وحاقو وردن بيسايا وقصو غانا مغالا جدا إدالك سعودية سنة دي لبادي كون إيشان يطمانكي هذا بادي أنا مقلا ياندتك سيا ما بي جرتعد غران يسافد نوركو ذا هلا غارسيو فاضمة جامع إسمان يوضو وحبرا لوسي مرينكرو حفيسك بافين تبش عاسي كل إذا هي حرادة قحوتيك إشاد دير عبد القادر مي أفرح أو جوغة حرادة قحوتيك أو بروح أو بافين يا مي أفرح أويس وحقو وردن بيسيس وقصو غان مقدشي لبادي كون إيا لحدي هذا بحدي وانا مخلي مي أفرح أويس أما بي جرتعد غران يسافد نوركي سهلا غارسيو عبد القادر مي أفرح أيضو حوارا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي أو بره أما تليفن كلمبركيس ويهي لبشان هل سقال سدح تضبو شن إبر سقال سدح شن ليح مريان محمد عصبلي وجوك تحرادة قحوتيك أشهد ديرنا وحي بافين إيسا عمر عبد النور وحنا قوار دم بيسيسوغ وكسوغان مغالادة سنعاية دالك يمن سنة دي لبادي كوني يطوانكي هذا بادي ونمقل يو عمر عبد النور أما بي جرتو عد قران إيسا فادنا وركي سهل لقارسيو مريان محمود عصبلي يضو وحبرا لوسي مارينكرو حفيسك بافين تبش عاسي كل إذاي حرادة قحوتيك أشهد دير أحمد جهاد محمد أوجوغا قبري بايحوها أوبافنا يا حسين جهاد محمد وحوار دنبيسي سوغو كسوغان جبوتي لبضي كوني صدحي طبانكي حتى بحدي ونمقل يا حسين جهاد أما بيجر تعد قراني سفض لنوركي سهل قارسي أحمد جهاد محمد أيضو حوارا لوسي مارينكرو حفيز كبافن تبش عصي كل هذا هاي قبري بايح أما طليفن كلمبركيس ويهي لبشان هل سقال لبس ديد إبرشان شنشن لبس سقال سينب محمد موسى وجوك تحرادة قحوتيكي أو برنا وحاي بافين إسادتك كلا حاو محمد موسى يو عبد الله محمد موسى وحنا قوار دم بيسي يو قوكسو غان مغالا دا منباسة سنة دي لبادي كوني يشنتي هذا بادي ينمق ليان حاو يو عبد
Abdullahi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo Seena Maxamed Muuse iyadoo wax wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee Awbare ama taleefanka nambarkiisu yahay 2519435799 Faaduma Adosh Yusuf oo joogta dalka Itoobiya waxay baafineysa Maxamed Bade Farax waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan boosaaso 2006 hadaba hadii uu maqlay Maxamed Bade ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Faaduma Adosh Yusuf ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Itoobiya ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2519744479 baafintina maanta waa naga intaa imi kala daraasad laga sameeyay gaadiidka bajaajta oo ku soo badanaya deegaanada Soomaalida ayaa Dr. Shaafici Shariif oo ah cilmi baare ku sugan Muqdisho waxa uu waramay qoraal uu ka qoray wariyaha BBC ee Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan een waxyaabaha igu yaabka badnaa waxa ahayd inaan ogaaday in ay shan ku dhawaad 15,000 oo bajaaj ah inay wadanka ka shaqeyso gaar ahaan Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaan kala arkay dhalinyaro aad u yaryar oo da'dooda aan ku qiyaasi karo 15 jirro ilaa iyo een sadan jirro daada u dhaxeysay aad wadaan een waxyaabaha kale aan ogaaday waxay tahay in aan arkay inaysan bajaaj in wadin een qof dumar ah een waxaan ognaa dalka een hadda een in isla egihiin tirada ragga iyo dumarka shaqo la'aantana ay dumarka ay qayb ay ka yihiin dalka ka jirto mar aan weydiiyay een dadkan dhaqaalaha ka soo kala oo kala bajaajka waxay ii sheegeen in ay helaan maalintii wax u dhaxeeyso $15 ilaa $25 een oo ay ku filan tahay familkooda waxyaabaha kale oo aan u kuurgalayo waxay ka mid ah in aan weydiiyo een yaa iskala milkiilada een bajaajta ku dhawaad intii aan wareystay waxay ii sheegeen ilaa iyo 100% in ay leeyihiin 100% ay dad kale leeyihiin intaasna waxay fursad siinaysa marka in halkii bajaaj laga biilo 2 famil oo shaqo la'aan dalka ka jirta ay jaanis u siiso marka qoysas badan inay dabkooda ay shido Dr. Shaafici 2007 ayaad ka tagtay xamar dabcan bajaaj kama jirin dariiqyada markaad marayso ciriirigooda iyo socodkooda iyo dadku sidee isticmaalaan een walaal arinta taas een markii aan ka tagay ee dalka bajaaj maysan ka jirin laakiin markii aan soo laabtay luuq kasto iyo jid kasto iyo een waxa uu liba xafadaan aad kugu cabsan jiray waxaad bacaadka een dhinacaan een Madiino kale oo markii aan mararka qaar kood aan qaraabo islaan u tago een meel kasto way maree een luuq kasto way gali een waliba dhalinyaradu markii qaar kood waxay u wadaayaan si oo aan caadi ahayn oo markii qaar kood adigana cabsi ku galeeyso war jidka iska ilaali een seedkan mar marka een waa waxyaabo badan ayaan ka fahmay een xaqiiqdeena waxay fudayeen isku socodka magaalada waxay leedahay hadii aadan bajaaj haysanin way kugu adkaanaysa meesha aad inaad gaarto markii hore aad tagaysay caasiba al raaci jiray ka waran caasiga een caasiga magaalada aad ay ugu yaraadeen een taasna waxa ay keentay xataa in aan mar aan weydiiyo bajaajleyda in meedan ka dhaxaya wax xifaaltana u dhaxaya een caasiyada iyo bajaajleyda een mid ka mid ah darawalada wuxuu ii sheegay waayiga hore uu caas wada jiray oo aad u nacaba bajaajta oo mar walba jidka ka xiri jiray ku cadaadin jiray inay ka leexdaan meesha laakiin maanta markuu bajaajta bilaabay dhibkii shalay uu dadka ku hayay waa asagana maanta lagu hayo marka een caasiyadii waxa soo galay loolan aad u adag een waxayna bilaabeen naftirkooda way shaqeeyaan oo meelaha qaarkoodna waa loo baahan yahay markii meelaha dhaadheer la aadayo laakiin een tartanka oo xagga een u dhaxeeya transportationka caasiyada iyo bajaajta waa u jira een shacabkana dabcan dana ugu jirto oo wixii way u raqiisayaan da'da ka waran dhalinta wada gabdhama wadaan wiilal baa wada laakiin aad bay u yar yar yihiin qaarkood markaad arkaysa xitaa markaad raacdo waad ka cabsanaysaa inuu mas-uuliyaddaas qaadi karo uu darawal noqon karo ilmaha yar 13 jir 14 jir 15 jir een taas waa runta een mid kamid oo aan mar aan raacay aan da'diisa aad u yaradaan ku weydiin ee qasna jirtaa ee markii waa uu ka gaabsadeen oo ii sheego waa uu xogaa waa uu diiday laakiin markii dambe wuxuu dhahay een 15kii hadda sii gala soo marka een cabsi badan waa jirtaa oo da'da dadkaas aad u yar oo haddana een khibradooda iska yar tahay ama license si fiican aan haysanin oo iskuul lagu barto een baabuurooda aan ka soo bixin jidadkii oo aan lahayn one way iyo two way oo meeshii aad rabto aad ka soo gaarto aad marayso marka khatarta way jirtaa een dad badan waxa jirtay bajaajta ay la gadoontay oo qaarkood een haad ma laha mar aan wareystimid waxaan ku dhahaa een miyardii haadka markaas wuxuu ugu yiri een baabuur ay iga reebtay marka waxaad dareemaysaa khatarta een da'da yar iyo qibrad la'aanta iyo license la'aanta iyo iskuuladii lagu baran jiray gawaarida oo yar wixii keenta marka in khatarta aad u sareyso marka laga hadlayo bajaajta warbixintaadu waxay ku jirtay in da'da wada bajaajta ama mootadan inay u dhaxayso 15 ilaa 35 markay 15,000 dhalinyaro ah ay wado oo aysan waxbarasho tegin oo maalintii dhan eriyeen ka war markaad la sheekaysata waxbarashadooda maxay kaaga sheegeen waa su-aal muhiima qaar ka mid ah aan weydiiyey waxay ii sheegeen in ay
dhigtaan part-time jaamacado maalmaha qamiista iyo jimcaha shanta maalmood kalena ay shaqeystaan marka waxay leeyihiin annaga waxbarashadiina waa rabnaa shaqadiina waa rabnaa soo marka jimcihii qamiis aan dhiganaa qaarkood shanta maalmood dhigta jaamacadaha waxay ii sheegeen qamiis iyo jimca inay bajaajta ay wadaan marka inkastoo ay fiicnaan lahayd inay full-time job helaan waxbarasho haddana laakiin daruufaha jira awadeed hadalkaasina waxaa u dambeeyey dr shaafici shariif warbixin uu ka qoray gaadiidka bashaashta ee magaalada muqdisho ayuu ugu waramayey wariyaha b b c da ee magaalada muqdisho ibraahim maxamed aadan qodobada wararka ugu waaweynaana waxaa ka mid ahaa tirada ku dhimatay weerarkii ay kooxaha mayalka adag ku qaadeen masaajid ku yaala deegaanka sinai ee masar oo ay soddoneeyo tiro ku dhow oo caruur ah ay ka mid tahay 300 oo dad ka badan ayaa la xaqiijiyey gargaarkii ugu horreeyeyna waxa uu gaaray magaalada sanca ee caasimadda dalka yemen ee xuutiyiintu maamusho cayaaraha kubadda cagta ee horyaalka ingiriiska cayaarta aanu galabta 6 maqribnimo ee waqtiga afrika la soo deyn doonaana waa manchester united iyo brighton cabdinuur ayaa barnaamijka isku soo dabariday waa inoo yeeshanta sidaas iyo nabadgelyo.